barnaamijka ciyaaraha waxaan rabaa in aan ku soo qaato labada koox ee Argentina iyo England taasoo cidi soo baxda finalka ay u soo gudbi doonto waana ciyaar aad iyo aad runtii u xiiso badan. kooxda Argentina waxaan la soconaa qaab ahaan in ay ku ciyaaraan afar dambe hal dhexda saddex dhexda iyo laba hore inay ku dheelaan oo aysan qabin garba weerara inaysan qabin oo sida kooxaha kale ay number 7 iyo number 11 ay u qabaan garbaha kubada ka keeno inaysan qabin taasoo afka hore ay wada dhigaan Messi iyo Julian Alvaro inay afka hore ay wada dhigaan taasoo labadaba ay yihiin laba ciyaartoy oo dhalinyaro oo aad iyo aad qatar u ah. Julian Alvaro waa la soconaa goolkii uu ka dhaliyay kooxdii Switzerland gool cajiib ayuu ka dhaliyay waana ciyaaryahan Premier League ka dheeli jiray oo ciyaartoydan Ingiriiska aad iyo aad ayuu u yaqaanaa. laakiin Argentina markaan fiirino waxaan qabaa in meesha oo Messi oo superstar suya oo Messi meesha uu joogo inta kale wax weyn inaysan ahayn. Argentina runtii waa kooxda ugu gool dhalinta badan ciyaaraha adduunka kooxaha oo yimid oo ilaa 17 gool ayay dhaliyaan. hase yeeshee markaa fiiriso ciyaarihii ay soo ciyaareen si dirqi ayay ku soo badinayeen oo Cape Verde waa la soconaa sida ay uga soo adkaadeen. Egypt xaaladeeda waa la soconaa oo waatii gool laga diiday kooxdii Switzerland waa la soconaa Embole in calaamada gaduuda laga siiyay. kulli xaalado kala duwan in ay ku soo baxeen oo Argentina aysan ku imaanin inay koox intay si fiican uga adkaatay aysan soo gudbin. taasna waxay ku tusaysaa Argentina inaysan ahayn Argentintii koobka adduunka guuleysatay ee Qatar joogtay inaysan ahayn. Argentina waa koox laga adkaa karo shax ahaanna waxay ku dheelaan 4-1 dhexda jooga oo Paredes ayaa dhexda u taagan iyo 3 nin oo ka horeyso taasoo De Paul iyo ciyaaryahanka kale Enzo Fernandez iyo McAllister ay ka dambeeyaan. horena waxa uu joogo Messi iyo waxa uu joogan Alvarez ayaa u joogan. ana waxaan qabaa waa koox laga badi karo garbahooda markaa fiirisana Molina ayaa joogo. Tagliafico wuxuu taageeyaa dhinaca bidixda waa ciyaaryahan 32 jir oo aad u weyn waxaana qabaa ciyaaryahankaas in ay ka faa'iideysan karaan oo garbaha oo difaacooda aad iyo aad u xoogana xataa weerarkooda markii la dhaho Romero waa naqaanaa ciyaaryahanka u dheelo kooxda Tottenham wato calaamada gaduud aad u qaata. Lisandro Martinez runtii ciyaaryahan fiican laakiin wuxuu ku fiican yahay wax raacida ayuu ku fiican yahay oo ciyaartoyda loo dhiibo si fiican ayuu u qabanaya laakiin kubad wadida kuma fiicna. ana marka waxaan qabaa in dhexda xataa markii la dhaho Ingiriiska inay ka dhex fiican yihiin oo saddexda Ingiriiska dhexda u joogto oo McAllister iyo Declan Rice iyo Alisson 300 milyan lacag ka badan ayay ku fadhiyaan. marka ma u maleynayo ciyaaryahano 300 milyan ka badan ku fadhiyo in ciyaartoydan De Paul iyo Enzo Fernandez iyo McAllister inay dhexda uga adkaa karaan ma fili karo. si kastaba haatee ana waxaan isleeyahay xulka Ingiriiska fursad aad iyo aad weyn ayuu haystaa oo ku soo bixi karo. laakiin su'aashu waxay ka taagan tahay Messi oo dhinaca midigta joogo waxaana dhinacaas Ingiriiska u saaran dhinaca bidixda Orale ayaa u saaran ciyaartii ugu dambeysay waa la bedelay oo culays xoog leh ayaa soo fuulo meesha aad iyo aad ayay u kululeed. Orale ma la keeni doonaa mase Spencer ayaa la keeni doonaa. xagga weerarka markii la dhaho iyo kubad dhisida Orale ayaa aad iyo aad u fiican laakiin waxaan qabaa raacitaanka inuu ku fiican yahay ciyaaryahankan Spencer inuu ku fiican yahay laakiin macalinka ay u taala cid oo go'aansan doono. anise waxaan qabaa Orale inuu ku soo bilaabo ayaan qabaa laakiin inkastoo aan jeclahay dhinacaas in la geeyo ciyaaryahankan oo Chelsea u dheelo oo runtii qaybtii dambena ay keeneen oo Reece in la keeno ayaan qabaa. runtii waa ciyaaryahan dhexda ka dheeli karo garabka labaadna ka dheeli karo garbahana ka dheeli karo. waxaan qabaa inay Messi ciyaaryahankaas ay u dhiibaan oo orodna waa leeyahay xoogna waa leeyahay farsamadiisana waa fiicanta oo Messi hadday iska qabtaan ma u maleynayo inta kale inay dhibaato ay u keeni karto laakiin Messi hadduu dhaqdhaqaaqo xaaladooda aad ayay u liidi doontaa. dhinacahana wato Kwanza oo joogay waxaan qabaa Kwanza in nambarka afraad asiga iyo geeyaha 4 laga dhigo meeshaasna Reece la keeno James Reece in la keeno dhinacaas oo Messi dhinaca oo jooga la geeyo oo meeshaas man waxa la dhahay oo ku qabto. runtii dhexdoodan aad ay u fiican tahay oo waxa la soconaa Declan Rice in la bedelay qaybtii dambe ciyaartii ay la ciyaarayeen Norway taasoo xoogay cilad
oo caafimaad darro ay soo wajahda, laakiin waxaa la leeyahay inuu cayaaro ayaa loo malaya. wararka suuqana waxaa la leeyahay Kabamanu ayaa laga yaabaa in la cayaarsiiyo, kaasoo aan la soconno in cayaaraha adduunka intay socdaan xataa 1 daqiiqo uusan cayaarin. ma aqaana sida loogu aamini karo inuu cayaartan uu bilaabo. si kastaba haatee xulka Ingiriiska waxaan kaloo qabaa xulka Ingiriiska Mudaweki dhinacii oo saarnay oo midigta in la fadhiisiyo oo cayaaryahanka Bukayo Saka dhinacaas la keeno, inkastoo macalinka uu jecel yahay inuu Mudaweki uu ku bilaabo markay daalaan, kadibna Declan Rice inuu keeno aan dhahe Bukayo Saka inuu keeno meeshaas. Sakana 100% ma aha cayaartooy caafimaad qabo, taas ayaa waxay keenaysaa in inta badan oo keedkoo fadhiya. laakiin cayaartan waa cayaar kala baxa, waxaan isleeyahay inay keenaan Gordon. waxaan qabaa meeshiisa in loo dhaafo ayaan qabaa. Harry Kane hore loo diray, Bellinghamna waa runtii waa cayaaryahanka oo wadaba kooxda kooxda xulka Ingiriiska, waana cayaaryahan aad iyo aad u fiican. inkastay tababaraha isaha afdhaafeen, haddana wax weyn ma aha oo cayaartan waxaa u malay doonaa waxay ku dheeli doonaan garoon oo leh AC leh oo qabow leh oo kuleelkii badnaa ay ka sheeganayeen ma jiri doono. haddii meel kuleele la gey lahay Argentine ayaa faa'iido qabtay, oo Argentine Latin America ayay ku taalla oo kuleelka aad iyo aad ay u yaqaaniin, laakiin Yurubiyaanka ma yaqaaniin. anina ma qabo xulka Ingiriiska cayaartii Norway inay kuleel ay ka sheegtaan, oo Norway iyo Ingiriiska waxaa qabow Norway ayaa aad iyo aad u sii qabow. Norwayna kama sheeganaynin qabow aad u fara badan, maysan ka sheeganaynin. Ingiriiska waxay ugu arintaas ay ugu marmarsiyoodaan uma jeedo. marka cayaartan waa cayaar labada dhan u dhici karto, laakiin waxaan isleeyahay aniga waa cayaar xulka Ingiriiska ay badi karaan, finalkana ay imaan karaan. haddii finalka ay yimaadiinna waxaan qabaa Spain iyo waxa uu imaan doono ama Faransa, oo labadaba haddii u yimaadeen xaaladooda ma fiicno. laakiin ani ma qabo Faransiiska iyo Spain inay labadan Argentine iyo xulka Ingiriiska inay u babac dhigi karaan. laakiin nasiib wanaag dariiq waxay soo mareen oo kooxahan aynu ku jiro dariiq fudud ayay soo mareen, taas ayaana keentay inay kasoo faa'iidaystaan. laakiin waxaan jeclaa lahay in Spain iyo ay finalka yimaadiin iyo Faransiiska, hase yeeshee labadooda mid ka mid a ayaa waxa uu imaan doontaa Argentine ama Ingiriiska. waxaan jeclahay Ingiriiska inuu final soo baxo, waana soo bixi karyaa. oo Argentine runtii ma qaba inay tahay koox awood leh, laakiin waa koox isku xiran, isbiiridna leh, si uuna guul ku gaarta siday doonta ha ahaatee guul uun ayay helaysaa. taasna waxay ku tusaysaa kooxaha oo koobab ku guuleysto inay uun markii laga awood badan yahay ee culeys xoog la dareemaan in guul ay imaanaya, meeshay rabta ha ka timaadee inay guul ay imaanayso. taas ayayna ku xisaabtamaan. waana koox hal cayaartooy oo wada Messi waxaan qabaa xulka Ingiriiska inay xakamay karaan difaacooda. marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan. ana waxaan islahay xulka Ingiriiska ayaa soo bixi doona. adiguse maxay kula tahay? Bellingham guulal ma dhali doonaa? dhexda ma ku awood badi doonaan saddexdan cayaartooy oo lacagtooda min 100 milyan laga soo bixiyey xulka Argentine ee dhexda jooga De Paul iyo cayaaryahankan McAllister iyo Enzo Fernandez oo ka dambeeya Perez? awood muu sheegi karaan. Argentine 4 ayaa dhexda camal u taagan, 2na hore ayay jirtaa. taas ayaa waxay keenaysaa inay kubada haystaan. waxaa kaloo dhici karto inay difaaca dambe ay 3 ay ka dhigaanna way dhici kartaa, oo waxay rabaan inay Ingiriiska u diidaan inay wax dhaliyaan. Argentina cayaarihii dhan ay soo dheeshay inta badan gool ayaa laga dhalinaya, marka ma aha koox difaacooda adag yahay. marka xaaladahaas oo dhan siday adiga kula muuqataa, bal fikradaada nala wadaag.